iyadoo ay socoto gurmadka dadkii ku waxyeelooyay fatahaadda webiga Shabeel iyo doontii ku qalibantay xaafadda Dhexjibis ee magaalada Beledweyne, ayaa qaar ka mid ah culimmaadiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne waxa ay bilaabeen sidii kaalmada la soo gaari lahaa dadka ay waxyeelayeen fatahaadda webiga Shabeel ee ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne oo ay asiibtay musiibo rabaani ah. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmaadiinka ee la hadlay Shabeel Latiif iyo xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Beledweyne. ilaahi waa addoonkiisa kii u kaalmay, maadaama addoonku u kaalmaynayo walaalkaas. Dadkaas fatahaadda ay ku dhacday oo tallaleysan oo meel barakacan aysan jirin, geedaha gurkooda saaran, waxaan leenahay dadkaas ilaahay wax siiyey walaalahood inay soo gargaaraan oo usoo gurmadaan. Dhammaan waxaan baaq u diraynaa dadka muslimiinta meel ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ayaan baaq u diraynaa. Waxa baaq aan u diraynana waa dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne fatahaadda ah. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, dad muslim ayaanahay, ilaahay ayaa ku mahadinaynaa. Haddii uu khayr nasiiyana waan ku shukrinaynaa, hadday dhibaatana u dhacdana waan ku sabraynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay walaalahood usoo kaalmeeyaan. Culimmadayga horeysa waa mahadsan yihiin. Waxaan maanta isugu nimid inaan umadda Soomaaliyeed ama muslimiinta guud ahaan inaan u gudbinna dhibaatada ku habsatay magaalada Beledweyne, in walaalahood muslimiinta ay kaalmeeyaan oo garab istaagaan oo duruufta iyo xanuunka ay la qaybsadaan. Dadka kale ee ilaahay mataqaanayay ummaddan inay u biramadaan rabo, ee inay wax siiyaan rabo, ee inay mataqaanay u hadlaan rabona ilaahay uga cabsado. Wixii limiin soo dhiibo meesha munaasaka mariya, dadka waa kala daran yahay, waa kala jaraysan yahay, waa kala mataqaanaa nugul yahay, waa kala dhibaatada waa kala saameyn badan tahay. Intaasna waa xoogaa loo dadka magaalada joogo wanaagsan ayaa xoogaa loo aan la gaarsiiyo dadka wixii lagu soo dhiibayaana meel kale la marin, meel kale ayaa lagu leexini. Taas iyada maamallahi waa loo istaagayaa qofkii meel kale wax mariyo ama asaga hantii ka dhigto wixii loogu talagalay dadka nasiib, qofka asaga wax u ka faa'iiday male, saas khasaariyey. Waxaan kalaa leenahay waxaa jira awr iska dambeeya ama duruufta ay qabsatay, lamana sokeyna jiro baaibu la qoraysteyna jiro, laakiin nin isan qaamo oo walaalaha muslimiinta ah ay soo gelimadan ku xusanaynaa magacaas hadlayno. magaalada Beledweyne xarunta gobolka ayaa waxaa ka dhacday fatahaad uu sameeyey webiga Shabeel iyo daadad isbiirsaday, taasoo sababtay dad danyarta ah inay ku godoomaan guryahooda, kuwaasoo gaari waayay deegaanka loo barakacay Ceel Jaale. Dadka danyarta ee muruqmaalka ah ayaa waxaa soo wajahday nolol aad u liidata, kuwaasoo u baahan gurmad degdeg ah inay ka helaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida dacaladeeda. Yaasiin Cali Axmed, Loyal, Shabeel TV, Beledweyne.